kulanti wacan wanaagsan daawad iyo waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka nolosha oo hadahan oo kala ka dhahaataan shaashada Shabelle TV. Barnaamijka muuqaalka nolosha waa barnaamij aan diirada ku saarno dadka mahadhooyinka rigaadiyeen iyo sidoo kale dadka magaca ku leh waliba ay ka warramaya noloshooda. Barnaamijka waxaa igu martiya fanaan magacyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda. Waa Qaasin Yuusuf Xasan, Qaasin Ciid ayaa loo yaqaanaa. Qaasin, kusoo dhawow shaashada Shabelle TV. Masha Allah, aad baan ugu dhowahay. Si sharafta leh aad ii qiimeysay, waad ku mahadsantihiin Shabelle. Aad baan idin amaanayaa. Waad ku mahadsantahay ajiibidana aqbashay maadaama barnaamijkan kugu casuunay aadan noo imaatay. Qaasin, barnaamijku waa muuqaalka nolosha. Waxaa laga hadlayay waa qofka inuu muuqaalkiisa nolosha maal background-kiisa ka hadlo. Madaxweyne masaakiin buu u furan yahay barnaamijka iyagu. Horta barnaamijku wuxuu ka hadlayaa muuqaalka nolosha. Inkastoo barnaamijka muuqaalka nolosha uu yahay, haddana aniga heese aan qaaday oo nolosha ka hadlayso qof walbana ay saameynayso ayaa jira. Heesaas heese la dhahayaa jirto qurbo iyo jacayl, qof walba way saameynaysaa qurbo. Marka qofka dadka u maqan yahay labada kale maqan way dareemayaan jacaylkaas. Qof walba way taabanaysaa. Heestaas waxaa la yidhahdaa qurbo iyo jacayl ayaa i qaybsaday. Waan u tegi doonaa. Horta Qaasin Ciid, magacan horta siduu kugu baxay ciidka intuu kaa soo raacay? Ciidku waa koofar, waa naanees. Ciidkan waxaa la oran jiray aabbahay aniga, aabba Yuusuf Xasan la yidhahda, laakiin naanestiisi dadka igu garanayaan ayaa ah Ciid Xasan. Meeshaasuu iga soo raacay markii Qaasin Ciid meeshaasuu iga soo raacay. Waayahay Qaasin, waayihiisa nolosha kay kasoo bilaabay? Haddaan dad badanaa fanaan maadaama aad tahay, dad badanaa background-kaaga waxa waaye intuu ka imaaday? Ma miyigu ku dhashay Qaasin? Ma Muqdisho ku dhashay? Ma meel kale ku dhashay? Bal ka daba geli. Aniga waxaan ku dhashay Citizen Muqdishoan ahay. Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray, laakiin dagaalada markay dhaceen ayaan ka tegey dhulkan iyo Afrikadaanan aaday. South Africa dhulkaanan aan aaday, South Africaan tegey Kenya, Tanzania dhulkaasaan maray. Alxamdulillah South Africaan tegey. Asxaab badan oo reer South Africa aad bay isku garanaynaa. Kriptonian ah, reer Kripton aad baan isku dhaqaanaa. Ma garatay? Asxaab qaali igu ah, xataa fankayga ma ku soo baxa waa meeshaas. Adoo ka faa'iidaysanaya bal salaam. Asxaabteyda aad baan u salaamayaa. Abwaankayga weyn Axmed Maxamuud Cabdulle Axmed Sodon, aad baan u salaamayaa macalinkayga. Meel walba aad joogtana Ilaahay kugu aamansado. Waayahay, waxaad noo sheegtay inaad Muqdisho ku dhalatay, gaar ahaan Shabis. Kolley dagaaladii markay waddan ka dhaceen baad ka tagtay, soo Afrika tagtay. Bal ma dhihi karnaa qofku maaragtay markuu waddanku dagaal ka dhaco, dadan waxaa jira aan ku soo noqon, maxaa kugu dhaliyay dalkaaga inaad dib ugu soo noqon? Wallaahi, horta waxaa la yidhi dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Waddankan waxaan ugu cararnay waa un dagaal. Alxamdulillah, maanta nabadaanaan haysanaa, barwaaqadaanaan ku jirnaa, Ilaahay waanu nimciyey. Waddankaaga marka aad ka maqanta ayaad ogaan kartaa waxa aad tahay. Laakiin waddankiisa qofka jooga ma dareemi karo waddankiisa xubanta uu leeyahay. Qurbaha markaad tagto ayaad ogaanay waddani Soomaali inaad tahay. Wax walba inaad Soomaali tahay markaasaa ogaanay. Wax kuu dhaamana ma jira dalkaaga. Nabad Allah noogu dhigay. Kan ayaanna wada leenahay, asagana na anfacaya kan. Dhaxal waa kan. Marka waddan walba aad aado, wax ku siisan maaya kan maanta. aniga dagaalan u aaday anoo yaraan tegey, alxamdulillah waana ka soo laabtaa. Dartaan inkastoo stress iyo madax xanuun uu leeyahay qurbaha, qofka tagaa sheekay karo. Waxaa la yidhi qofa dhul marin dhaaya madaxa la dhihi jiray. Sax, way sixi kartaa. Marka qofka inuu dhul soo maro wax soo arka aad ugu fiican tahay. Waayahay, markaad socdaalkaaga aad ka qaado barigii dagaaluhu socdeen, Muqdishoad ka tagtay, South Africa intaad gaar, bal waddadii rafaadkiinooga sheekay maadaama muuqaalka looga hadlay? Wallaahi, dhibaato aad u weyn waay. Dhul saxaraa maraysaa, dhiiqaad maraysaa, qaboobaa maraysaa. Waddankaaga markaa ka tagta ayaad ogaanaysaa waxa aad tahay. Dhibaato nana askaraad ka dhuumanaysaa, dadkaad ka dhuumanaya. Ilaa waddankaaga adigaa ka tagay iska haliyo. Laakiin kan haddaan nabad ku joogno waa naanfacaa. Maanta ku waxsin karnaa qaboob male, kuleyl male, cimiladaa nabaddaa haysanaa. Jaakad maa qaadataa hadda? Waa maya waddankaagaa joogtaa? Baraf maa jiro? Waa maya kuleyl maa ku hayo? Shaatigaagaa wadataa? Waddankaagaa joogtaa? Waa ku raaxaysanaysaa? Masha Allah. Marka waxaad leedahay waddan shisheeye ee darbijood go'ayo, waddan shisheeye, dhibaatana waddadii waad kala horaaba loo yiro waddankii ninkii ka tagee ehelkii iska dheeraado, walwal iyo walbahar maba daayabo. Waayahay bal Qaasimo, maadaama aasiri dagaaladii markay dhaceenaan Soomaaliya ka tegey, bal halkee waayahaygii fankii kasoo bilowday? Horta waayahayga faneed waxaan kasoo bilaabay, ma ku dhahayo weynanka ku bilaabay, laakiin yaraanta ayaan ku bilaabay fanka. Kaban ayaa la yutubi jiray xaafada dhalinyaro joogta qaacigaa. Aad baan u jeclahay kabankaas. Allah u naxariistay Axmed Ibraahim,
maanta ma nool ninkaas buu tegay macalinkaygu uu ahaa kamanka uu tumi jiray anoo yaraan jeclaa heesahaas kamankaa dariskaygu ahaa ninkaasaan ku soo bilaabay indhaha markaan kala qaaday anoo heesaya bu arkaba ila dariskayga ayaan dhexgalay waayahay marka qaacigeed ka bilowday baashu waa step step way socotay way socotay warbihii markaan tegay ayaan jaanis helay codkaygii markii la arkay muusika tiro badan waxyaaba badan qof walba markaas way kuusoo dhiibanay heestaaqaad markii kula yaraantaadii muqdisho markaan joogay ahayd anoo yar dugsiga dhigahay dugsiga hadda kabanka maba jira wadanka qofta ma yaqaanooba yaryahaba waayahay marka heesahaaga inta badan jacayl wadani qisooyin adduunyihii isugu jiraan bal heesaadiiama heesahayga wadani waa ku jiraan jacayl waa ku jiraa waxaa kaloo ku jira xamriyaa ku jiro nooc walbo soomaaliya ku jiro waa qaadi karaa anyway hees walba waayahay heestaada markaan dhahayno qofka fanku uu ku soo biirayaa hubiyaa jira qofka inuu leeyahay inuu laabta ka jala wuxuu ka heliyo qofka oo jecli haa bal adiga ma jecleed mise waa fankaanu ka war doonaa isleeda waa jeclaa inaan mar un heeso oo codkayga dadka ay dhagaystaan aad baan u jeclaa waayahay bal waxaad noo sheekaysaa ama aad noo warbixisaa heestaada ugu horreysay oo aad qaaday maxay ahayd ta masrax soo istay heestaydii ugu horreysa aan qaado waxay ahayd hees la yidhaahdo qurbo iyo jacayl qof walba wuu yaqaana way garanayaan dadka qaar heestaas waxaa sameeyey axmed maxamuud cabdulle axmed sodon laxankii isagaa saaray erayada asagaa iskale muusikadana waxaa tumay allah u naxariiste caynbacayn allah yaa raxma waa dhitay ninkaasaa muusikas heestii ugu horreysa aan qaaday ahayd heestaas waxaa la dhihi jiray qurbo iyo jacayl yaa iqiibsado qodkii ka go'ayo wadi qoonsatee qabri ruuxihi gala lama soo qooteen qofka ku ildaran miya la quursadamiya la quursada qosol iyo adohon qiil ii dayay qamarey adaha i qabooji karaa qosol iyo adohon qiil ii dayay macaaney adaaha i qabuuji karaa heestaas heedeesta ugu horreysa aan qaado kamaray kuley
hadhigay qalbigan galgacal kugu qaaday baa arabiyada qalbiga hadhigay qalbigan galgacal jacayl waay is dareen la waaye waxay ka hadlaysaa qurbaha iyo jacaylka dhibaatada uu leeyahay laba hadii kala maqan yihiin waad aragtaa waad dareemi kartaa wallaahi kolley qof walba uu dareemi karaa qof walbay saameynaysaa lama dhihi kara hal qof kaleya qof walba oo qurbaha jiray taabanaysa haysta wuu laga maqan yahay anigu waxaan jeclaaday heestaasiti abwaanka ila jeclaayey laxankeeda iyo muusikadeeda iyo waxeeda maasha allah hees israacsan ayay ahayd waa heestii ugu horreysa aan qaado maxaa layidhi alif haddow markaa hallaabo kadambe ma saxmo heesna waa tii ugu horreysa day kaa qalloocato way adag tahay dadba sii ku saxmo waxaa layidhi xalafkii maaragtay alf wax maalo ku albaqra kama tusay dadku aada weyn sax marka waxaa leedahay heestaasu heestii ugu horreysay dareen gooni ahay leedaha saan u jeedo bal heestaas masrax maad ka qaaday marka ugu horreysay mise waa masraxna waa ka qaaday oo kibton hall ku yaallo maaragtay teatr ku yaallo waan ka qaaday meel walba aniga heestaasi tuba macnaa waa hees xushmad aad weyn ugu labaa hees xamriga qalbi kiin heesahaaga hees xamri waa hayaa oo qaada aniga waa jirtaa xamriga bal xamriga waxaa sameeyey saaxiibkayga nin la yidhaahdo aweys waxaa la yidhahdaa aweys muxuu ahaa aweys waxaa la yidhahdaa anaga kuu sheegi doono ninkaas wuu nool yahay uu jooga muqdisho uu jooga aad baan u salaamayaa aweys raacinta kale iga hoos baxday istoa muddo aan moogaa muusikadana waxaa tumay alcasal alcasal aa tumay muusikistaha weyn xamar uu jooga isagana alcasal aa tumay marka heesta xamariga la yihahdaa anile isiraysee siraqii dhigaysaa la yihahdaa heesta ya anile isiraysee ha anaa isirayso siraqii dhigaysa anile isiraysee siraqii dhigaysee satriga aan saa-id ku siistay isan yeelaa satriga aan saa-id ku siistay isan yeelaa saqda dhexe habeenkii masaxdo sagaalkii saddexeeyo sirowna ma dheeliye waa salalaa waa saasaawaa sidii sabigii sir adigoo iigu wadan saafi ahaaye aniga le sabrahay oo sukuudahay waa laga saa-id alihiisee yeelaa s
sabrahay oo sarigahay aniga le sabrahay oo sukudahay walaga said alese yela walaga said alese yela Se vai eu a sair do ar, eu sou sabrei
استاس حمري جنوا قصا. وأكوسوس مريء. أنا أكوسوس. سر هذا جو يجوا ودي. أنا بس هفي هاي. قلبي قديم. سر برب عيسى بس أنا بس صبر هاي بولي. مركا هيستس. بس واحد أبنا هيس. إنه إشكدو دوبان. كل هيس مرة وميت قادم مش مرة مرة قادم. هيستس. هيستس حمري جنوا مرة وميت صادم. هيستس عصب لين. وعصبته هيستس. وعصب لين ها. ولي يوتم حتى لما دقيم. أقول لكن قيبك مذا وين بحد الصومعة. No. أبوان كان حتى ويلجع لاي أبوان صاحب كي فنان وحتى ولا سبب هو فنان يام هذانا هيستان أسقى يلجع لاضي ويجري خاص هيستان يتي قضية أقول لك قرتوه هاي وهيست كصوبه قرتوه أو سبكاري اللي هذانا كصدق وكل شيء قال هذان بغش يهديك لسوريا أو سبكاري ها ما قاعد يقصدوا أن الماما هذانا هو صحيح رالي نقول ولي هذا ده صح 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 تقلبي يقولوا أبن هذانا لا يلا صوبا والله قلت كره وحنا والله صحيح كلام وياي هاي مرك أريدنا وحاسم مي لحن كان أو سبكاري أسكله أريدنا أو سبكاري أسكله لكن موسي كذا والعسل وحي لما اسكوله وحي لما مؤلف والحميست واكون فنان حتى ولي بكسر جدا مركا هيستان اسقى الى جعلاد انا جوجو الى صدر الى هيستان واكو شرفي هو معلم موسي كذا حتى اسقى فرتي صار موسي كذا ويد ايو ديار سن ايو ديار قاضي بس مركا هيست وحي كهدلس وهيس حنون بدن واقصه دعدي وقصه دعدي جر صاحب انا هي كو دعدي نك نك بو جعل قبر بو جعل قبر جعل كذا اي هيستاني كتبي برك بسدان ما فهمتي مركي قفكه او مقن هي اي وخل بدري مي كرا صح هيستان جعل كتمدي جعل انو كدا الا قفها جعش هي وخل بو كو سمي صح وخبا ما عرفت دو وندر بحدي كو دعدعت واسك تري مركي جعل كيس ايا هيستان لو سمي انا لا اسريسي سرقي دغيس سقد دحابين كي مسخدو سغالكي وا سدحدس سجالك حواي وسجالك هبين ما سيحدو صدخي يسرو ما ديلي صدخي ددك اني ادن اسكندراي وركوده ما غلو لكن وا سلالا انا وا سلالا سلال متقن اد وقرو وا سلال وا ساساوا انا وا ساساوا ساساويد ها يعني المها مركي يري مارك مركي اني حسين اسخو حقا يعني المها مارك ساساويد ادي ها يست ساسال مرك بحو غو دحو مدخا يغو دحو وا هي هيست حمريقا مرك كي مار قاسمو وحاجرة إن هيسو الدنيا القاعدة يوتيوب كوجرة هيسو واجرة هيس عن قاعدة يوتيوب كوجرة ويكبر حمولة ويا هاي هذه كوحة كتر سنة تبي أجر تورت أنا جم مقدش مركان إن ذي كوحة كتر سنة هاي كوحة بدن واجلة وبريان جلي وحان جلة كوحة لذا جد أو حرسدوح أو جامي أبو حرسدوح أبو حرسدوح والجوجا الله دافو وحاك لو جلي waxdan waa bari niyo in aan ilaa iyo marka barnaamijyadu way socdeen alxamdulillaah in kastaa hadda wadanka xogaa uu yahay doorasho uu ku jiro way yahay in qofku marku fanaay yahay koox kasta uu jiri karaa mise halka may adiga ilaa waxa rabtaa meel walba professional kaga waa fan shaqadaadu waa fan meel walba laga soo wacana warkaale noo imaaba lagu leeyahay way ilaa waxa la rabaa sidaada marka aan fan tahay qof walba inaad la macaamisho أفضل بعد هبي واحد هذا اللي قادر من معناه بحكة فور تورس اللي هذا أنا ضدك لما عاملي كرت قفل بقى فاهمي كرت فنان مركات هاي هبي على قربة بيجو قرحم تبي عاد على قربة مركة أنا لقى هبي وحان قلت لقى حرسي واحد يسوى ولا شقي واحد هو بري ولا شقي نور أبو نور أستر وقرني سو ملنا نور علي برو أبو نور كوين مركة أصحاب تصل ولا شقي الحمد لله هذا وان واحد ما مكوا بنوم وين قاسمو قفكو إنه كوح كتير سين مهم وعي
إن هذا سان شيخ تنا كلي مالك استوى لقط على قشها وفنانين توا فنانين تادي كحوا كحها هاي مركا القف فنان نقولي هو تعقب ذوق كنا كل ما سان أمنا هاي أبوان بدو باهان تهاي كم تاجن بس كحدها لحن كده لعقب على قب حيا ملاكم اسم جديد إريادي دموش وحيد ما عود كذا سلام وقت والله بين ما هن فنك مركا أسوق شو وحلا كل ما عقب بضمرت والله كل ما dad ku taageerayna waa arkaysa dad ku liiday macnaha inaad hor u martana diidana waa arkaysa laakiin anigu waxaan jeclahay aad ugu dardaarmaan qof walba oo fanka jecel in lagu dhiirigeliyo inuu hor u socdo ana laga dibdhac lagu ridin maxay qofkan habi aad u yahay inuu wax hor u socdo waa lagu taageeraa laga xaasinimadu waa wax shay aad u xun fankuna uu leeyahay xaasinimo ana wallahi hadda waxaan jeclahay qof walba fan inuu jecel oo rabo inaan gaarsiiyo ilaa uu yaad oo soo arko waa jeclahay نصار وح لقى على العلاج قف في نصار تعب تعب. وين هذي قاسن حام إن عقبات كل سكولة تمشي فنكون عقبات له قف في استوار به. مذا كده عقبات يلقط بون مركن كوف فنك السوق جلعي موسيق صدر في كان جوجي عم بعين با موسيق ودر صدر لما موسيق ويجي صوت مي أنا أقولين مل هيس لغور كودن كرايو ماشي لغور دوب أنا أقول ayaan dhalinyaro imidiyo qaanan meesha lagu markaasa waxaan istiriyan rabaa codkii aan qabtaa rabaa markaasa inta lay wada meel been inta lay geel lacag lay qaadahay sax intaas waxay diidayeen istiriya aan baranayo ina soo baxay markii dambe nin aan saaxibanaa inta aan u tago waxa uu rasaas barka inta uu wado ninkii ii geeyay istiriya heesi aan ku duubnay dhalinyaro kale aan u baahato inay heesa duuban aniga ila soo xiriirin shal aniga wax laygu sameeyay waa ogaay ma aanan u qaban dhalinyarada baragtinaha baabuur intuu ku qaadan istiriya hore ka geeyay waxaan u geeyay inaan qof la xaasidin qof in la xaasido waa xaaraam qofka waxaa la rabaa dhiirigelin u sameey wad tusi fankiisa horumar inuu ka gaaro rabiya ku dhiirigeli ha istiriya igii qof duub kiraa ma garanayo tusi maxaa laga yaabaa haddana in muusikiista waddanka joogo dad u baahana laga yaabaa inuu aqoono meesha uu joogo laakiin anigu waa aqaanaa meesha uu joogo haddii aan lay weydiiyo waxaan rabaa qofka suntaan soo wada muusikiista u keeno laakiin dhalinyaro kale waxaa jiraan qari hayaan oo ninkaasna wuxuu weli lahay u diidan ninkaana hore socodkiisa u diidan marka waxaan dhihi lahaa dadka yaa la celinay wada wuxuu qofka uu rabo ku dhiirigeli waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka nolosha oo marti igu ahaa qaasim yuusuf xasan fanaan markaas ka mid a fanaaniinta soomaaliyeed muuqaal duubaha casriga galabta waa mahadtawakal tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono sidaasi nabadgelyo